Are you? I'm fine. Good morning and good night all today. Very happy night to me. Wa baba toshare. Oh mata ingiris ko halay oo xaalad taagan ardayda ugu shinay like and share al mustaqbal school magaalada Johar ayaa ku sugan beer kamid beeraha dalxiiska. Ay mata ka shidata muqaalka waa in aan like saarta oo saaxiibo badan aad garsiisa. And ingiriiska maanto kala waxay dhahay especially is inaba caadi maana arabkana waxay dhahdaa shu hada ما هذا مستحيل يا دهان مركا أصحابي أرضي بدنا هلك جوكتو ما تخل نجبيني سو فرحت أي نوت هاي نمان تيم بو هاي دي لنا هاي مو خالك لايك على سارو صاحب بدنا هلك جرسيو وبابا عطوشر إن وحصو ده بيني أميت كمن أرضي ده وما تخد بدي سعاد ما هلو سو يا هاي سو ده ويلكم Good day, teachers, pupils, headmasters, ladies, gentlemen, spectators, and other participants. Praise be to Allah who allowed me to appear to a height of many different faces. After that, today I wanted to mention here something about health that I learned at Al-Mustaqbal School. Okay, the ammonia disease that infects human being, some disease infects respiratory system, glands like asthma, bronchitis, and catarrh. Some disease causes fever and great weakness. Well, to be in front of you, so understand me. I'm gonna to suggest here a topic about my school and my dear teacher. So I'm greeting you the best Islam greeting that means peace of Allah be upon you. After greeting, secondly, I wanna to suggest here a topic about my school. My school name is Al Mustaqbal. It located Jawha, especially. Until that, I am one student of Al Mustaqbal School. So cheerio. بوته انگریسان کسا یوروان که اماده دیز بران آی انگریسان شافت کو خادن آی او ایگو بوته تما دا درمان تینا فرطه دا جلالا لیکن فنان کن عادی مان and how are you فنان I'm fine, brother. I'm fine. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. Mr. Atosh, your eyes is very red. I respect you, brother. What's your mouth? Fanaanka aad u maasay dad badan halka taagan maadaama maanta aan ku suganahay ardayda qalin jabinay farxadoodana la qaybsaneyno dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba jooga waxa leena aad u maasatiin iskuulkan waa iskuul ay ka soo aflaxayaan arday aad u fara badan wiilal iyo gabdhaba ah maanta ardaydan quruxda badan leh aad arkaysaa isla markaana luqada sida wanaagsan ugu hadlayaan iskuulka Al-Mustaqbal ayay ka qalin jabiyeen gabdha jira sidoo kale inta wiilashaana waxay ka mid yihiin ardayda ugu fifircoon maadaama goob walba la joogo ay jiraan dad u furfuran dad ififircoon dad horumarka mar walba ku sii tilaabsanaa hay fanaan hal iyo laba maxaa dhileed والله هذا هو فرح سنة إن ما أنت أوبحي دلك إن ما أنت قربين أي تاجيهين أي جو سوق الجبيي وحن آد أقوم هدي علينا يا معلن كي أردي دان صوص هاري أو معناها إن دفع دان صوص هاري هذا أو إنجليش كأي وما دوين كبدان سوق جرو هذا هو فرح سنة مركو حاله إذا كنا أردي دا محلها إن أدب ودا عدين لهم بحنا وحبرش ذا وحبرش ذا ما نسمعهن مستر رشفت هري أسي وذا وحبرش ذا إن شاء الله ملف جارسيا بس بلبل خان I was born in Johor. I live in Cyberantis. First, it is greeting honor for me today. I wanted to such a lecture about Baraji film. This film is very well all the world. I am advised Somali used to stop watching film because it's lost your glad time. So Jiro. Waxaa soo xasuusay hees in hadda koor dugsiga dhexe markaa ahaa jirni la qaada jiray arday baanahayo arday baanahayo wixii wadankaanahayo arday baanahayo arday baanahayo wixii wadankaanahayo waxaanu ordayaa dugsiyadu aada waxaanu ordayaa dugsiyadu aada inaan dalkayga anfaco caadi maahan heesas waakhiro aada u khirada codkaaga macaankiis maasha allah codka allah ku barkeeyo marka maanta aada ugu faraxsanahay in ardayda aan la joogno waxay noo tahay farxad aad u weyn marka walaal waxaan soo xusuustay xilligii iskuulka aan dhigi jiray oo su'aal ii weydiiyay what's your name marka saxaabay sida arkeysa laba arday ayaa halka taagan waana arday aad iyo aad u diyaarsan waxay rabaan lag jar yar inuu dhaxmaro how are you I'm fine what's your name my name is Hussein are you
My name is Hilal Hino. Hilal Hino, are you confrontation? Yes, I'm making. Yes, I wanted to make a conversation. And you? It's very well conversation. I wanted to talk a conversation today. I'm very happy. Thank you today. Okay, I'm great. You special. I'm great. That come from most important parts of my parents. I'm placed in peace of Allah. Pia Avenue. Secondly, my name is Hussein and my nickname is XN. I wanted to ask you one query. You are ready? Yes, yes, I'm ready. Okay. How is your health, my brother? My health is very good. So, and you? It is very well, my health. مركز حاوي واركي سان ارديدا واردي ادي اد وديارسان ان ودا شيكيسينا ادي اد وخيفديسان انجليزكا انا يابن وها اسدانين عدين ما هلكان تاغنا اسداي موخالكا لايك بدال سار او صاحب بدال غرسي وا صاحبكين عطوشره كاميرا ما غلمانتا ارديدانا لا جوغنا وا فرحدود لا قيبسنين كان ميدا اسكولكا المستقبل كنا وقتيغود كو قادنا غوب كميدا غوبا دلخيسكي مغالدا جوار انتا ديب كو كلمي دون وها ايدا كتاغنا سلاسينا ودغلي و خيره 10 دولار ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay ku sameeyneyso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamarjajab waan ogahay inaad doonayso in aad ilkahaada xirato balse qarashka badan aad ka carareyso hadaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay ku fududeynaysaa in aad ku xirato 10 dollar oo kaliya ilkahaada muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimisaan hadaba ka faa'iideeyso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamarjajab gaar ahaan ka soo horjeedka degmada dhamaan macaamiisha daneenaya in ay ilkaha xirtaan kaliya waxa ka baxaysa 10 dollar oo ah nambarka dhaqtarka ilkahaada ku xiro 10 dollar oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda balanteena waa 10 dollar ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center Xamarjajab ayay ku taala.